شعبiga xaggiisa ama gudaha iyo dibadda baarlamaanka soomaaliyeed mas-uuliyad iyo xil baa ka saaran marka haddii wasaaradda arrimaha dibaddana kulli ay noqoto informationkaasi iyadana way heshay marka waxaan aada u jeclaan lahayn in arrinta inay maaragtay arrintaasi ay la degto soomaaliya si gaar ahaan jaaliyadda iyo ardayda meesha joogtaba anagoo abaal weyn aan u hayno dowladda masarna ee waxbadan ee ay tartay haddana weliba ay kusii socdaan arday kale ee soomaaliyeed waxbarasho iyo fursad iyo gaysiyeed marka waxaan mudane ku doobayaan jeclaan lahaa guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka hawshaasi inuu ka qayb qaato safaaradda iyo wasaaradda arrimaha dibaddale si loogu tirtirsiyo in arrintaasi oo ay culays weyn ay dareemayaan laakiin si cad aysan safaaradda ooga hadlin oo hadda wakiilka jooga keliya uu yahay hogeybsanaha arrimaha jaaliyadaha oo safiirkii iyo kusugkii intay kusugan yihiin oo ay diyaarinayaan safar sida laygu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ku tegi doono sharmasheekh arrintaas eeladhaantaasi baarlamaanka ayaan rabaa inaan soo gaarsiiyo madana ku doomiya guddiga noogu shaqaleh howlahaasna wixii oga aadan kaalintood ay ka qaataan